dawladda Turkiga ayaa diyaarad u dirtay muwaadinka Kenya oo Turkiga kaasoo coronavirus ugu xanuunsanaa dalka Sweden kadib markii cusbitaalada Sweden ay diideen inay daaweeyaan. Diyaaraddu leeyahay dalka Turkiga ayaa ka duushay madaarka Istanbul, magaalada Malmo ee dalka Sweden, iyadoo dalka Turkiga ku sii jeeda, waxaana saaran Amrullah Goloshkan oo ah muwaadin Turkiga u dhashay kaasoo Sweden ay diideen inay ka daweeyso xanuunkani. Leila oo ah gabadh u dhalay ninkan xanuunsan ayaa warbaahinta ka hadashay iyadoo dowladeeda Turkiga ka codsatay inay aabaheed u soo gurmato. Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga Fakhruddin Koca ayaa isla markii uu codsigan maqlay ee uu ogaaday muwaadinka dalkiisa u dhashay ee Sweden ay diideen inay daaweyso waxa uu diray diyaaraddan. Leila ayaa sheegtay in codsigeedii kadib mas-uuliyiinta Turkiga ay ka heshay tobanaan telefoon. Leila oo la yaaban sida dalkeygu aabaheed ugu soo gurmaday ayaa tidhi, waxaan dareemay sharaf iyo cisi aan la soo koobi karin markaan arkay diyaaraddii oo madaarka soo cagadhigatay iyadoo aabahay oo keliya u soo gurmatay. Diyaaraddan ayaa Turkiga u qaaday ninkan koronaha la xanuunsan iyo saddex caruur ah oo u dhalay oo keliya. Wasiirka caafimaadka ee Turkiga ayaa markii uu diyaaradda diray bartiisa Twitterka ku soo qoray, leylay, waxaan xaggaas iyo Sweden u soo dirnay diyaarad si ay idiin soo qaado, aad ayaan uga murugoonay ka fogaanshihiinnii dalkeenna iyo cusbitaaladeenna waqtigan adag. Cusbitaaladeenna iyo dhakhaatiirteennuna waxay diyaar u yihiin inay aabaha soo dhoweeyaan. Dhinaca kale, Kim Yo Chun waa 53 jir la dhalatay Kim Jong Un. Yaraanteedii waxay jeclayd ceejinta bisadaha mukulaalaha masaakiinta ah. Tan iyo markii ay soo qaangaadhay waxa ay koronto ku dishay 23 ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada. Qofka ay dilayso waxa ay xiiseysaa inay daawato isagoo si tartiib tartiib ah u dhimanaya oo naftu aysan hal mar dhaafin. Waxa ay tababar sare ku haysataa inay haashka sigaarka ka soo tuurto meel fog kadibna ay isha ka geliso. Hubka ay badanaa wadato waa biinso iyo maqas si ay carabka iyo faraha uga gurto dadka ku dhaca qaladaadka yaryar ee basiidka. Waxa ay shahaado sare ka haysataa sida caruurta loola dhaqmo. Sawaariikhda nukliyaarka waxa ay ula mid yihiin faraca jucsi, kamana tagto rumuudka laga rido nukliyaarka. Waxaa laga sheegayaa inay iyadu dishay walaalkeed maadaama uu ku dhacay xanuunka coronavirus, iyadoo raacaysa sharci dalkaas qaba oo ah in la dilo qofkii laga helo xanuunkaasi. Waana qofka dhaxlaya madaxtinimada Kuuriyada Waqooyi haddii sax ay noqoto inuu dhintay Master Kim Jong Un. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la xaqiijiyey in Kim Jong Un oo ah ninka lagu muransan yahay noloshiisa inuu raadinayay nin gayaankeeda ah oo guursada maadaama ay 53 jirkan aan weligeed sariir lala seexan. Waa haweenay 53 jira weligeedna lama guursan lamana soo aqbanin iyadoo gayaan doona. Allahayow cadiimow casiisow jabaarow rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow caam ahaan adduunkii cudur baa haleelo cududa iyo xooggii hub caddaanu haysto laysaga cabsiiyiyo culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararo weli way cakirantee cadaabiyo jannaalow cirda ruurshihiiyow carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow caruur koryihiiyow risa cayimihiiyow ciduu rabo u buuxshow calaacalaha taagnay caafimaad sareecana nagu cayimi.